جود أهان وحا قوبتاس كو غيريو دي داد راي دا او تيرو دا كورو دافي صدن اللا وقفوت وحانا كو داوا عمي داد راي دا او داوا عفوتي داوا علوس بي سوكو جرا او غاري الى لحلن سيد داح قفوت كرتا مالي لكن عيدان كقلب كسي دا او مدى صومالي انتو بان وادي وحان روا بلشة دا صوماليات انا وربحين كوبان كسي او dhacdadii xalay ka dhacday xeebta liida hadda hayd 4 saac iyo 1 daqiiqo waxa shakhsi ka tirsan qawaarijta uu si toos ah u weeraray dhalinyaro ama guud ahaan bulshada Soomaaliyeed intooda ku dalxiisayse xeebta liido oo xilliga maadaama ay jimco ahayd ku joogay inay waqti ku qaataan dhalinyaradaas iyo maamooyin ku ganacsanayay oo waxyaabaha yaryar ku iibiya xeebta liido ayuu si toos ah asagoo isku soo xiray walxaha qarxa dhaxda uga galay wuxuuna ku bartilmaameedsaday dhalinyaradii maamooyinkii buskudkii waxyaabaha yarka goobta ku iibinayay dadka ganacsatada ahaa iyo dhammaan in dheer garadkii iyo dhalinyaradii aqoonyahanadii bulshada Soomaaliyeed maalinka jimcaha ah xeebta liido si degan ugu damaashaaday targetkiisu wuxuu ahaa baabi'inta bulshada Soomaaliyeed intoodii in dheer garadka ah sidoo kale inta ayaa ayaguna markii qaraxaas uu dhacay oo maatidaas goobta lagu qay waxay soo aadeen si foolka foola u soo aadeen intii ka badbaaday goobtaas iyo intii hoteelka ku jirtay inay ku laayaan bulshada waxayna soo galeen hoteelka beach view waxaana u soo gurmaday ciidanka ammaanka qaybahooda kala duwan oo ka hortagay fal ay damacsanaayeen kooxdaasi gudaha hoteelka soo gashay oo ahayd intii ka soo badbaada xeebta hoose ee uu isku qarxiyay qawaarijka intii ka soo badbaado gudaha soo aad inay baabi'iyaan balse geesiyaasha ciidanka ammaanka ayaa u baaq dhigay waxayna goobta ku toogteen saddexdii qawaarij gudaha hoteelka gashay goobtaas keliya laba askari ayaa ku dhaawacantay oo mid ka mid ah dhaawaca uu shahiiday laakiin waxay guul ka gaareen inay soo afjaraan kooxdii qawaarijta ahayd ee gashay gudaha hoteelka sidoo kale waxay wadeen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu qawaarij waday balse ciidanku ay fashiliyeen markii ay ciidanku fashiliyeenna la qabtay qawaarijkii isagoo dhaawac ah oo nolosha lagu qabtay iyo gaarigii oo qaraxa ku xirnaa oo ay ka badbaadiyeen bulshada geesiyaasha ciidanka qalabka sida jamhuuriyadda soomaaliya gaar ahaan ciidamada ammaanka caasimadda arrintaanu waxay fariin cad u tahay bulshada soomaaliyeed oo aan leeyahay wax inoo haray ma jiro shabaab iyo qawaarij targetkoodu ma ahan shaqsi dowlad u shaqeeya askari iyo cid kasta wixii la halmaala ee maantay waxay u socdaan inay isir sifeeyaan magaca ummadda Soomaaliyeed war hooyada liido ku gadaysay buskudka ama bajiyaha iyo sambuuska maxay galabsatay wiilka iyo gabadha xaamilada ah ee u soo aaday inay ku nafisto xeebta liida maalinka jimcaha maxay galabsatay taas waxay ku caddaynaysaa in qawaarijtu aysan u soconin heykal iyo nidaam dowli ama askari aysan u soconin ay u socdaan la dagaalanka magaca ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan cid kasta oo dareemi karta dhibaatada xaddigaas la'eg inay u istaagaan
دفاع دلك إيو الدين تلقنا دفاع كوحان قواريتا يكسب إنا مقع عمد الصومالي البابية قودهان وحا قوب تاسكو قيريو دي دات رايدا أو تيرو دو كورو دافي صدن إلا وقفوت وحانا كو داو عمي دات رايدا أو داو عفوت داو علوس بيسوكو جرا أو قاري إلا لحلن سيدح قفوت أو ترسحا اسم تالادا لغا صوت ركوبية وحان ليا ورصدن إلا وقفوت أو بلشد رايد كاعد لينير هويو iyo dad yaani brimageeda in meena inta la isku soo xiro la dhax istaago ama la target gareysto de qawaaritu ma aha waxay u socoto difaac iyo xarun ciidan liidana xarun ciidan ma aha hooyada sambuuska gadaana ciidanka uma shaqeynayeen dhalinyaradaas soo aadeynayna fiisan maalinka jimcada afka fiisan oo qaar kood ka soo baxay todobadii arooskooda qaar u yimid safar ka yimid maanta kaliya joogay dalka maalinka jimcaha ah inay waqti qaataan ninka inta miinada isku soo xiray target gareystay wax inoo haray ma jiro ummada soomaaliyeed waxaan leeyahay aan u wada istaagno in qawaarita dhinac looga soo wada jeesto gacan la siiyo ciidamada ammaanka sidii nimanka qawaarita loo ciribtiri lahaa qawaarij uma socoto askari uma socoto dowlad uma socoto madax waxay u socotaa cid kasta oo magac soomaaliyeed sheegata ma jiro shaqsi soomaaliyeed oo maantay macab saaran yahay oo kristaana oo liida dhex taagan ma jirin laakiin waxna lagu beegsanayaa waa diinteena suuban dhaqankeena iyo dalkeena iyo magaca soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed intii harsaneedna waxaan leeyahay maantay waxaa la idin diray fariin cad oo ku socota magaca ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay qawaarita dagaalkeedii waa socdaa sidoo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ku baaqayna ummadda soomaaliyeedna u kala harimayso wixii hadda ka dambeeyaan insha allah waana la cirib tiray oo waa jubbada hoose wixii ka dhacay waa aragteen inta hartay ee yaryarka ay ugu soo dhuumanaysa maatida inay isku qarxiyaan waxaan leeyahay ha laga foojignaado ummadda soomaaliyeed meel walba isugu imaanayaan guud ahaan caasimadaha dalka inay iska ilaaliyaan shaqsi kasta oo ay ka shaqiyaan oo si xun u socda wax ku raran yihiin dhar ama boorsooyin wata oo aa aragtaan inaad iska jirtaan qawaarita waxay naflacaari ku tahay markaa inay bulshadii soomaaliyeed dhexdeeda isku qarxiso waana mahadsantihiin inta dhimatay allah u naxariisto inta dhimatay allah u naxariisto inta dhaawacan allaha bogsiyo insha allah waana mahadsantihiin aad iyo aad u mahadsantihiin internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah